waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna. Qarxi ee qoladii hororka ahaa ay u geysteenna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu si degdeg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhex wax aada iyo aada u naxdin leh weeye, hal goob inay dad tirada 30 gaarisa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkood ay naf waayeen, taasi waxa weeye cambaareyn kaliya ma aha, waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee oo aan kala soocnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas hororka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanad aragtaan maaha, waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan ugu soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno ka dowlad ahaan. Annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay to waxa dhintay waa caruurteenna, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii, waxa meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii maxaan ku idhaahdaa aan wax gaarsiino, si joogtaana wax u gaarsiino hantida burburtayna insha allah haddii ay ilaahay dhaqaalena soo geliyana aan caawino oo aan dib ula dhiso.